roobab mahiigaan ah oo ka da'ayay 24-kii saac ee aynu soo dhaafnay deegaanada Puntland ayaa sababay inay soo rogaan biyo badan, kuwaasi oo kala jaray isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, gaar ahaan waddada dheer ee isku xirtay magaalooyinka Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Waa buundadii 10 annagu hadda waa ka soo dabaalanay, dhinaca shishaan tagnay, saakay aroortii waan u dabaalanay, kadib waxaan soo qaadnay alaabo noo saarnaa gaari xagga oo laabaan ka soo qaadanay. Haddana biyuhu xoog aad bay xoog u leeyihiin, 4 meelood bay ka jaban tahay, waana u jeedaan say tahay 4 meelood bayna ka jaban tahay. Haddana dowladda qaranka si ka yeelin lahayd muddooyinkan iyo shaqada looga baahan yahay. Deegaanka Suncheif oo qiyaas ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland u jirta 60 kiloomitir oo ay biyuhu roob ka jareen buundooyin muhiim ahaa, waxaa kormeer indhaindhayn ah galabta ku tegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoona indhahooda ku soo arkay khasaaraha xooggan ee roobku sababeen. Axmed Cismaan Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ugu baaqay bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan dubdhiska buundooyinkani muhiimka u ahaa isu socodka gaadiidka ee dadweynaha Soomaaliyeed hab ku dhisan iskutashi. Xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahaytoy waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baanu u magacownay haddii aan la yidhi howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale u helinaya, waxaanu isku dayaynaa baritona shir caalami ayaanu leenahaanu hay-adaha iyo ugu yeerayno iyo dowladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa. Dadweynaha reer Puntland wuxuu yidhi wuxuu nin halkaa ku shirbi jiray, waxa waamuhu ka xuraami jiray Maxamed Xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuraami jireen reer Puntland, iyaga waan joogay halkan muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday. Tii iyada ahayd waa laga rabaa, waxaa laala wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan in la feeyigaado, taana ciraankaas waa muujinaynaa. Annana haddii aan la yidhi waxba dowladdu iskala hadhi mayso, waxa laala waxa ay qaban karto waa dadaalaysaa, degdegna waa u qabanaynaa. Haddii aan la yidhi waxaanu qaban karo waana u bilaabaynaa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.